inagu eex samayna maaha inagii sidoo kale haddaan anigu faamiliga ama qoyskayga haddaan ka hadlo oo wax weeye runtii aan baahida qaran ee dhan aan iska indhatiro wax weeye anigii mas-uuliyaddii aan qaaday ama xilkii aan hayay wax weeye ummadii waxba munaafacsanayn ka roobkii uu da'ay bil kadib ama saddex bilood kadib lix bilood kadib wax lagu anayaa waa abaar horta waxaba mushkilad ba ah inaanu dawladdii haddaanu nahay ilaa runta inay isku sheegnaa fiican moogti maaha inaan mil dhakada ka dhayno waa runtii inaan markuu xil lahaa waxa weeyna runta isku sheegnaa waxan aynaga ma inaga go'an tahay wasaaradda biyuhu iminka barkada ka shaqeysaa barkado ayay ka shaqeysaa barkadaha waxaynu soo bilownay xilligii abaaruhu aynu bilaabmeen ee jiilada generationadii dee awowyaashay ragii dhoofay carabaha iyo meelaha ka yimi ay at least barkada yaro ay ku faamiliyadooda ku badbaadiyeen ay ka fikirayeen weli halkii baan marayna wasaaradda biyuhu waxaan anigu qabaa inay shaqadii ugu badneyd ay qaranka u hayso oo dadaalo badan ay wasaaraddu wado dawladduna laamaha dawladduna waa laan qura way jiri karaan gaabis oo dee waxyaabo laga gaabin karaa wiji kara waxa leeyahay wasaaradda khayraadka biyaha ee afkeeda ku hadashay walaalkayow waa wasaaradda keliya ee sadbuds bursi wax la yidhaahdo ama siyaasadda iyo mabaadiida dadku ay aaminsan yihiin xeelasha ummadda ugu kala qoda waxaad dhacay haysaa iyo waxa ay sheegi karaan laakiin baraha flag mar dhowre waxa ku wanaagsan tahay malaha oo toosa oo waxa jira ka cunu qabataysan nidaamka dawliga ah ee la wada leeyahay ay ka mid yihiin biyo ballaarinta dalka iyo in dadka la gaadhsiiyo biyo iyo qof kasta muwaadiniba inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan inuu helo way cadda priority markay noqoto gobollada galbeedka iyo gobollada bariga waxaa ka baahi badan cadaalad markaynu samaynayno gobollada bariga gobollada hawdka ayaa dhan barwan baahida biyaha qaranka Soomaaliland Soomaaliland biyo badan ba waqtiyada ah xusteen mara ama ina dhaafo oo bada gala maxay tahay caqabada in hortaagin laga faa'iideysto khayraadka biyaha aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalo caqabada ina haysta horta way kala duwan mushkilada jirta waxa weeyaan horta mas'uulka dawladda lahayd waa run wasaaradda biyuhu way lahayd laakiin marmarka qaar waxa jirta dawladdi laftarkeedii wixii aanay ay koona resource ma jiro laakiin hadii biyaha la qaban lahaa biyuhu way kala duwayeen imka biyaha magaalada dhex marayo kale demii bay ka yimaadeen marka siyaasad cad wali lagama sameynin oo ah in biyahan imika xogti wasaaradda beero way haysa way qaybisa waa la wada hayaa 20 kaasano waa wasaaradda kaliya naad u hanbaliyeenayo ee xog laga helayo ah daily oo waliba weekly then marka damana faafiyaan wasaarad kasta la sheekareeyaan laakiin wasaaradda biyaha ama wasaaradihi kale hadii aanay siyaasad laga wada yeelan waa waxani waa problem weyn oo waa issue weyn oo adduunka baan ka qayb galeyna cimiladii adduunku way isbedeshay cimiladii adduunku hadii isbedeshayna saameynta u badan inaga inay haysto waa abaaro laakiin hadii aan qorshe cad ka lahayn oo maalintay abaari nagu dhacdo afar booyadood lala yaacayo oo biyihii la inooga faa'iideyn inoo biyihii qabsanayn dawlad hadaynu nahay iyo private sector hadaynu nahayba oo inaan gacmaha iskula tagin waxa weeyaan mushkilad bay noqonaysaa imika roobkii uu da'ay bil kadib ama saddex bilood kadib lix bilood kadib wax lagu anayaa waa abaar marka problemka koobaad ayna haysta waxa weeyaan xataa imika siyaasaddii waa la sameeyey isbedelka cimilada laakiin laguma dhaqmin marka anaga qaran ahaan waxa fiican inaynu ka yeelano siyaasad cad anagu imika wasaaraddeedan wasaaradda reer miyigu waxaan samaynaa siyaasaddii reer miyiga dadkan oo dhan miyiba u shaqeeyaan horta waxaba mushkilad ba ah inaanu dawladdii haddaanu nahay ilaa runta inay isku sheegnaa fiican moogti maaha inaan mil dhakada ka dhayno waa runtii inaan markuu xil lahaa waxa weeyna runta isku sheegnay waxaan aynaga ma inaga go'an tahay dadkiina walaalama wacyigeliyo marka anagu imika waxaan samaynay barnaamij maguuraan la yidhaaha oo reer miyiga oo xad kasta tiraan u hargeysa ka baxa oon ku wacyigelin dadka reer miyigii inay isbedelkan cimilada la qabsadaan oo ay biyaha qabsadaan oo ay ka diyaar garoobaan oo ina hadhow shoo ku noqon imika roobka ma siisan talooyinka kaga diyaar garoobi lahaa haa waa siinaa imika cabdiqanimarku nala soo sheer garayo kala roobabkii inay da'ayaan oo kale barnaamijka aan ka sameynaa oo dhahnaa meelaha cayn ka soo gala roobab badan baa da'ay bikos xoolaheen iyo daciifo dhowr sano imika shan jeer roobina muu helin
marka aanu ku naana sidaas ay jirtay ee roobka halka meel heblaayo uu ku badan yahay dadka reer miyiga weyn ee taxadir farabadan ka sameeyay aad badan mahadsan tahay sharmaarke ustaad su'aashay hore uu maxay tahay caqabada ina hortaagan ma qorsho la'aan ba ma dhaqaale la'aan ba maxay tahay inagoo waxa soo khayrada haysan ay ka faa'iideysan karaan بسم الله الرحمن الرحيم على ود ما تنتهي انت انا نوغلين عرقلدها وحان دونيا ان اد بخا لو دول استاغ وزاره البيئه يو دوركيده ان ده كلي علينين نين مقنين جوغا وهدلا ان دولتنا لا ما دولتنا دولتنا ولاان قرا ان وي جيري كران غابس او ده وحوا وحياوه لغا غابين كرا وجي كرا لكن سي marka wax la la qiimeynayo halka waxa ku muuqda ee la gaari waayay qoraal lama eega waxa la eegaa halkaad ka timin analysis ka even marka dhima kan waxaan analyze karnaa isbeddelka imalada weena sameeyo waxa la trend analysis wana ogaada from where it has been started and where the projects in head is so ma halkeeba laga soo bilaabay ama sidee waxa hayeen saadaashay projections kun wasid trend analysis ka markaasaan dabadeedna aan la iman karaa aqliyadda saliima ama maxaan ilaahay xal saliimaan soo propose kareen kara wasaaradda biyuhu waxaan anagu qaba inay shaqada ugu badneyd ay qaranka u hayso oo dadaalo badan ay wasaaraddu wado waxa jira saaymo ku sheegay dhaamam waaweyn laba waxba xoog saaran waxna wax weeyaan in la qabto biyahan soo dhacaya waxna waa in biyahan ground waterka de laga la soo baxrun haanti oo door holiskiin la tiro de borholaad u farabadan baa la qoday een waa wasaaradaha ugu taageerada badan leh dawladda dhexaad u taageerto tusaale ahaan oo kale qorshahan wajigi labaad ee wajigi SDF ka een wasaarado badan baa ka haray oo anagu ka midnahay waxbarashada laftigii ka mid caafimaad ka mid ayaa laga reebay oo xoog waxa la saaray biyaha iyo wax soo saarka mudnaantii waa SDF ka waa fikani ma ka socdo run ahaantii waxa lagu yar daray jiidadka oo deeweynay dalayro koray intaas ayaa ka faa'iideystay waa biyaha iyo maxaanada wax soo saarka oo ah beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalumeysiga oo mashruuc isla helay iyo jiidadka waxa wasaaradihii kala caafimaadka wax barashada iyo wax oo loo yar hakiyay iyo maaraynta avoidance disaster-ki waxa loo yar hakiyay in muhiimad la siiyo biyaha marka horta dadaalo weyn bay xukuumadda wada siyaasado badan waa jiraan oo marka yaala wax qabiya ah iyo wax dhaqan gala waxaan xusi karayaa in tusaale ahaan oo kale in abaartii imika aanu ka soo doognay waxa ay gudiba jirtay lagu dida maareynta fuuinka heer qaran oo madaxweynuhu xuseen ku jeer garay waxa loo allocateeday lacag $1 million in wax laga qabto abaara $3 million markii hore ahayd iyo $2 million markii dambe oo marka gudida heer qaran ay marka maamulaysay waana tii 420,000 oo booyidood biyo lagu dhaamay gobolada bariga marka waa gurmad waxa kale jiray 44 ceelo la kiciyay oo gudud ay kicisay heer oo aan ahayn hay'adna ka iman laakiin se ka yimid waxay toolay budgetki dawladda Kenya anuu waxaan qaabilsanaa isku xirka gudida coordination ka idii ee gaar u xirka sax marka wax laga yaabo qofku markuu dibadda ka joogay inuu waxa saa loo qaban waayo laakiin gudaha marka soo gasho waxaad arkaysaa in waxna socdaan waxna inimay marka wixii socda ee la xoojiyeyna waa in marka wixii jirayna la xoojiya wixii qabiya ahna la saxa oo qodobka meesha ku jira qodobka meesha marka aan doonayno inaan horumar beerno nahay waxaanu doonaynaa maalinba meel baad wax la soo gaarsi marba jirtay deyn institutionada dawladda wasiirka iyo agaasimaha iyo team inay kala shaqeeyabaay hal qol wada fadhiisan jireen maantana de systemka haykalka dawladda ay noo dhisan iyo miisaaniyada ay ino arkayno oo doorashooyinkeena xitaa inagu aanu qabsanayn oo waxyaabahaas waxyaab aasaasiga ino ah waxa jiray imika in la daadajiyo adeegii waxbarashada iskuulada iyo dawladda hooseyno maamulka marka waxaan uga socdaa intaa inaan ka bixin waxaan uga socdaa in biyo ka faa'iideysano ma garatay wasiirada biyo horta mid la wada leeyahay wasaaradda deegaanka wasaaradda biyo qoran malaha shacabku sidoo kale ku yeelanaya shacabka ay ku yeelanayaan wax weeyaan aqal Soomaaliyeen sadow aqalkaaga majoroorkum waxa kugu sameeyay wasaaradda biyo misa adiga mushruur ku sameysanayo barkada gudaha ka qodanay wax adiga mushruur ka sameysanaya biyaha tan guud dadkan maanaheen in laga yeesho siyaasad guud oo intii dhaamab loo qodi lahaa waxaanu biyo Cabdi Qani sheegay sidii loo helay qorshaha
بيوه مركز لقاه كفايدس كي هو participatory approach عم قابك قيم قاعدة شا أي بيها لوجا فايدس إنكر institution دولدات أو قرى ما قبان كرو ما قبان كرو هو participatory approach أقل بعده حد أركيسه قف بجربوا السنة يا أدوين قرح بدن العقب بدن بقلي وحكي لاوي متشرار إنه السمين وحكي لاوي إنه بركات كان حقش حاليا إنه لحدا نكون دولار جوريا كوريست مركز ما مزول وزارة الديجان كاسكلا وحاليا ما وزارة بيها سكلا إنه قف كازي كيف فايدة سن وعيو شنط ما حلاقة يا بيها دعية قاسم حكومة رمي مك أنت بيها دعية أنت هسه بيها أنت كود عم تين جدي سكود عدول كم مرة يي مقالة ده كوسو بحية إلا دعات كني بيها فتح هذا نقول إنك أسبوع هذه قف كست بيها صار دعية قولي جيس كوس صار دعية وهو سكو قف صلا حد جب بيها دب دو بحية هيران لها برمامجك حقوق قال باشرة دمان برمامجك سوى وعين لقى فائدة استوبيا وحكله يده نشر. أنت بدل ما حسنت هاي كوسون غلط مبارك مبارك محيط هاي عقبات وحو حصي بروفيسو شمارك إن لو ذا ليه هاي وأن عقارة أدو صارنين والدولة دي شعب بقى هاي لقى فائدة استوبيا ما قبت هذا وتع. أرتاد برضو عن فنتي وأنا كده دوينا هاي فكرة داس. تعرف إن هو اللي بتوه إنه تحقق إنه دون نين إنه حق غزيس، عرفون تيكا كرونا، دولة نمدو وحويان، أعرف إن هاي كهال لإنه أساس كده، يو هو هاي هالك وحققل دينهين، ووهرول كده دولة نوع الحين، تقولي تشينجل لو حرا يو عرفون تي لقسى مية مشرار، أتوقفك يعني هي لو دار قرايو، at least واحد حدينه كبس هدوه إنه واحد نكهال لإنه وحويان بيها قل قل يطاح. سيدابة ما رول كهياله ورول كي دولة مده أنا وسارة بيها فرنتي مدة دربان فول فرقة هايون عن باري وحكليات أي فرنتي كشقي سوا حويان حتى وبسيط كده حتى دمك كشيدو أشي غريسيد وده كيسا إن أنا لوجبة تلقين لمد مدة إن مسؤولية دوينة إن تلقى أي فرنتي قاتو على تصالة يلبن دوني أنا كسيو الدنيا اللي بعتها أنا كلاوي سامرتي at least hadii aynaan initiative aynaan u keenin kareyno aynaan lahayn deymo duuninka kale dunida ay martay ba runtii ay inta salaal ka soo qaadan imika waxa lagu dadaalaya sida aan dhorono uga soo hadalnay biyaha cirka ka soo dhacayeen dhulka si underground water ka noqonin si looga faa'iideysan laha salaalano kale waxa arki kartaa dad eegto wadamada south east asia kale singapore kale hadda eegto population kidu waa 5.6 million meelaha salaagu qiyaasa si ay baahida biyo la'aanta aan soo socotaan ba taaganayo ay u xaqab tirto dawladnimadu waxay u qasmaysay system technology-dan cusub ee la yiraahdo water harvesting la yiraahdo ayay u sameysay u qabatay reserve waaweyn bay u sameysay wax kale iska day xataa airport-kooda terminal-kooda dushiisa ayay roof-kiinta biyihii lagu qabtay rooftop harvesting lagu sameeyay dabeytan reserve-yada biyo ku dhaceen jarmalka kale waa sida biyaha ay isticmaalaan een Australia kale oo deeqaarad dalna qaaradna ah oruntii biyaha ay helaan oo kale inteena oo kale ay ku dhawdahay qaybo badan ay ka yar yihiin ba 50% 300 way ka yar yihiin ama min sanadkii helaan waxay sameeyeen mashruuc weyn oo underwater for the future laba kun iyo saddexdi ilaa 2016kii drought safir laba kun ilaa 2012kii abaar safir ku dhacday oo kuwiin oo kale laakiin markii dawladnimadu ay shaqaysay la sameeyay installation system iyo badan oo biyaha lagu kolod gareynayo 2016 waxay gaareen in 26% baahida biyaha ay hoos soo dhigan marka roolka dawladnimada ay leedahay calaw waxba dayna ka warwareegina waxa weeyaan dawladnimadiiba ayaa meesha ka maqan tu kalena way jirtaa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda waxaan oo dhamay waa environment waa the environment way marka ayaga qudhooda kala inay sidan u kala daastay yihiin ayaa iyaduna mushkilada imika galayro kale wasaaradooda waan waxyaab badan iga soo galayo la xiriira saadaashaasi jira runtii aad u shaqeeyaan laakiin tii wasaaradii biyaha hadii dhaatada la siiyo oo xogta helaan sidii loo wada shaqeyn lahaa isku xirkan roolkan dawladnimadu u imaan lahaa ayaa meesha ka wada shaqeyn baan jirin marka aad leedahay wada shaqeyn ma jirto mas'uuliyad hawa yaraatay dawladnimada ay ka qaadatay in biyaha you know imara iyo roobka aanba
داد ها نقدان أم بدو حيا همران أم بميل كلا داد ها قاتان سياسة عد أو كلا ده هاي عرمها سو إمكا هينو أرغنو إمكا NDP 1 إيا NDP 2 إيا NDP 3 ست ها سنوبر عالو هادي قرش عد أو چرو دا واحد كار كلاحي بيا ها توحي رغمانية اسبدل هادو چرو قرش لغل ليه يعني تاسو حا كتو سسائن قرشهي نو آنو هاي نميد لرهوة يوني sustainability هادو ورنتي ماتو تاهمت أنبا واح مير لغو قرأي أنبا بولا سيلو درايف كريون أي تاهي لكن implementation كي يو إن أي واحان إتقان إتقان أي نغن نغطو عمل كي سيدوا ينو قبنو دولي نمو دو يوقبتو أيا ميشي كمقان عنا نما ها إن تدكي بلشدي دل إلاه دو محوا هاي بلشد رول كيدي بامقان بلشدو عدبا مسؤولية دو هايسا عدبا هوقان كو هايسا عدبا تلادو هايسا حتى هادي دول بلشد الرحبا إنا كقب قادتو سيسيس مكان وحلو بدبادين لها wa in dawladdu ay dhaar garayso gaalankii ay ayay xaqeed ka imaadaan marka anigu waxaan ku soo koobayaan waxa weeyaan dadaalada badan ee uu ka sheekay professor kuna waa jira laakiin qaar maanta xaalad inagu jirno wax ka qaban karaya wasaaradda biyuhu imika barkada ka shaqeysa barkado ayay ka shaqeysa barkadaha waxaanu soo bilownay xilligii abaaruhu aynu bilaameen jiilka generationadii ee awyaashay ragii dhoofay carabaha iyo meelaha kiimi ay at least barkada yaro ay ku faamiliyadooda ku badbaadiyeen ay ka fikiriyeen wali halkii baan marayna water tracking wa going be what dig joojin ayadoo maanta biyahiinu halka inta in leega ay naga loos korodo inaga khasaartay oo nu yeelan kar weyna awood aynu ku qabsano amba aynu ku farsamaysano dhadhow tola macna badan sameeyayso isla birru baa hadana arinkii soo noqday inta qontada biyahan badan ee dhaafay hadii la qabto oo laga faa'iideysto dhaamamka eelalka iyo waxyaabahan luqoday ee hay'adaha intooda badan ay ka caawiyeen dawladda ma laga maarmi karaa anigu waxaan isleeyahay daruntiina dad badan oo qowyahan oo arimaha daraasad ku sameeyay sheegeen biyahaas hadii si wanaagsan inta loo manage kareeyo loo qabto in wax badan oo dhibaatooyin nagu dhacayno ka badbaadi lahayn abaaro badan inagu ma dhaceen waxa la sheegay laba sano ka hor baan filayaa sano kala wareysiin la iga qaaday hal mar dooxa waa heen biyihii soo maray agriculture iyo irrigation hadii loo isticmaalo inay muddo dheer oo sanawaada ay ku filan lahaayeen ayaa daraasad wax agaasimo xusay ama sharmaarka ay dhahday qoyaanku in wasaaradu ay Cabdi Qaniiba ay wadaan imaka dhaamanka ugu waaweynaa iyo riigii ma ka taasi adiga kuma muuqatamayaa ma ya anuu waxan ka hadlaya waxa weeyaan dawladdu waa waajibkeedii inay inta qabato waa waajibkeedii waana saxda way ku amaanta waxay qabanayso laakiin tii halka dawli dhibaato ka taagan tahay ay tahay in la daweeyaa inay wili tahay waxa weeyaan roolkii dawladdu meesha ka maqan islaas way islaas waashiyoon islaas waashiyoon ku noqonaya waa maxay caqabadaha haysta ama caqabadaha naga haysta biyahan inaynu xirano waa su'aal aad u muhiim ah ayna tahay bulshada qaranka iyo muwaadiniinta iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland in looga jawaabo waa muhiim horta qarankeena Soomaaliland waa qaran 23 jir siday hadana waa qaran isagoo 23 jir weli hadal leeyahay hadana waa urdin marka la leeyahay in ilmaha dhashay aan wali aan raadkaba aan baranin in ku raadka adkayba waa urdin la oranaya qarankeena urdin ma hadeero waa qaran gaboobay oo hadii la yiraahdo estimating life qofka bini'aadamkii waa 6 sanadood saddex quarter baa loo qabeeyay nolosha qofka bilaadanka xadeeyantiiba labaatan waynu soo qaadan labaatankii labaad baynu marayna bartankii sibiil ku jirna haddana weli hadda waxaanu leenahay waa xurdi waa taa keenaysa in la leeyahay saadaasheeni iyo waxyaalaheedii iyo xogaheedii iyo waxaanu dhameey Cabdi Qaniib uu ku mahadsan yahay wuxuu wardhiyo 2004 ilaa maanta xogteedu waanu hayna laakiin wasaaradaha qaar ba hadii la yiraahdo xogtii sanadkii 2022 inaga tagay keera ayaa la helin kulka caqabadaha markaan soo noqdo horta niyo waxayna haystaa waxa weeye waa awood yaraan dhaqaale la'aanina haysta haba yaraatay ma jirto oo qaranka miisaaniyadiisu ku filan tahay wasaaradda khayraadka biyaha ee miisaaniyada loo siiyay in wax loogu qabto ee ummada ama dhaamam loogu xiro ama ceero loogu qodo ama loogu qabto magacoodi muxuu aha dhaamam waaweyn ama riigag waaweyn loogu qodo way ku filan tahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baan leena laakiin waxa jirta ayna haysta waxa weeye siyaasad la'aan oo wasaaradda khayraadka biyaha ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaanay siyaasad cad marnaba kala hayn hanaanka loo joojinayo ama looga faa'iideysanayo khayraadka biyaha ee qulqul ayaa sanad walba inaga dhacaya ama ku biiraya biyaha sidoo kale waxa kale inahay waxa weeyaan qorsha la'aan
qorsha la'aanta ina haysa waa tu ugu muhiimsan ee aan qarankan siyaasad cad oo pure oo kaliya ama qorsha cad oo kaliya biyo haba yaratay aanay jirin sanad walba miisaaniyada loo gareen oo la leeyahay waa maxay waxa weeyaan siyaasadii khayraadka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la oranay ee walaalkay halbaan la leeyahay ee magaciisa muxuu ahaa professorka Sharmarko Sharmarko si fiican buu ugu jawaabo wuxuu ku hadlay wuxuu waa nin jooga in maqan aniga u jooga buuri dhimaa laakiin hal mid baan leeyahay walaalkay horta mar hadaan anagu mucaarid nahay ama aan xogeyey khayraadka biyaha ee xisbiga cadaalada daryeelka anahay horta aniga ujeedadeedu ugu weyn waxa weeyaan waa saxitaan laakiin ina nabar xuqayo ina xid oo aflagaadii iyo haba yaraatay sharciga beesha laba kaguma taalo aniga iguma taalo waxaan ku hadlayaa waa af sharciya waxaan soo dalishanayaa waa qodob sharciya waxa leeyahay wasaaradda khayraadka biyaha ee afkeeda ku hadashay walaalkayo waa wasaaradda kaliya ee sid bursi wax la yiraahdo ama siyaasadda iyo mabaadiida dadku ay aaminsan yihiin xeelasha umada ugu kala qoda ee korona sid degme heblaayo ama gobol heblaayo ama tuul heblaayo mabda ay aaminsan tahay fikirka ay aaminsan tahay awgeed ba looga cuno qabatay in biyo loo qodin waana khayraadkii la wada lahaa iyo wixii la wada lahaa iyo biyo kamid ahaayeen ayaa halka maray walaalkay cala duud dooniyay ka soo jawaabaray way hadduu waxaad oo dhacay haysa biyo waa sheegi kara laakiin baray flagama dhowre waxa ku wanaagsan tahay malaha lagu halkeeda ku daaya laakiin maay waxba sheegtay hadduu wixii waxba xog aad u maraada oo toosa oo waxa jira ka cuno qabatay san nidaamka dawliga ah ee la wada leeyahay ee kamid yihiin biyo ballaarinta dalka iyo in dadka la gaarsiiyo biyo iyo qof kasta muwaadiniba inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan inuu helo way cadahay waxaana kamid ah degmooyin badan oo ay kamid yihiin degmada Dacarta iyo degmooyin kale oo badan oo farabadan oo iyaguna waxa jira ku hareeraysan degmadaasi waa degmada kaliya ee dhammaan degmooyinka hareeraheeda ka xiga ay biyaha si toosa u helaan qaar ay dhaamam leeyihiin qaar ay celal leeyihiin qaar ay leeyihiin biyo xidheeno waaweyn waa degmada kaliya tee aan haddana aan lahayn biyo aan lahayn bay noqonaysaa waana wasaaradda kaliya ee sidaa samaysay bay tahay Sharmarkana afkeeda uu ku hadlay waxaan doonayaa haddaba wasaaradda inteena ka bixin haa wad eedaysay dabcan way maxay u dimacid baa u tagtay ay u diiday in wax loo qodo ma biyo laga waayay maxay tahay ujeedadu walaal aad dad baa santay Cali saxafi aad dad baa santay cagahayaga aan ugu tagnay kun jeer baan u tagnay laakiin markaanu aragnay sanadku u dambeeyay 2022 waxa la dhimi saarida 2023 lagu daraya markii wili hadda aanu tagnayna wili hadda wax ka soo cadima jiro tii 2022 kina way noogu jirtay waydeen waxa la dhawaa la idin qabanaya laakiin markaanu baarnay aanu eegnay aanu daraaseynay waxa ugu weyn soo baxay waxa weeyaan in dadka lagu cabburinayo oo la doonayo in lagu barashar gareeyo mabda ay fikirkay aaminsan yihiin oo ah fikirkay mabda ay aaminsan yihiin oo aaminsan yihiin mabda iyo taageerada xisbiyada mucaaradka inay aaminsan yihiin oo kaliya talo cun qabateenay waa wasaaradda kaliya ceebta iyo eenta leh ee aan wasaaradaha kala qaranku aan lahayn weeyo xogay deegaanada baa u dhaw wax laga fuliyay masela deegaanada u dhaw hadda waxa laga fuliyay deegaan badan baa laga fuliyay waxa laga fuliyay tusaale ahaan oo kale deegaanka Kalabeed baa kamida gobolkan Gabeel iyo Laftirkeeda kamida gobolkan Murud Jeex Laftirkeeda oo ay degmadu ka tirsan tahay ayaa kamida deegaanada ku hareersan oo ay saylo bar kamid tahay oo ay saylooyinku kamid yihiin dhamaantood biyaha labada gacmood baa lagu cabaa oo magaceedu muxuu ahaa waxa ugu dhow ee yadna ku soo xiga waxa weeye degmada Farweyne iyadana way laaf kulka waa degmada kaliya waxa weeye wasaaradda kaliya ee eenta ama sadbursiga ay u kala sadburinayso dadka inay mabaadiid ay aaminsan yihiin lagu cabbiriyo waa taa aaminsan weeyaan waxaan doonayaa haddaba inaan ku soo deegaanka kale aad sarab haddii yana oran xogayuhu degmadiisu mu difaacay deegaanka kale ma haysaa adigu oo ay qodono kale way jiraan oo mabda alaftirkooda lagu cabbirinayo biyo lagu qodin aan waxba lagu geynin iyadoo ay tahay waajib qaran ama ay dastuuri tahay in qofka muwaadinku uu helo biyo ku filan oo nadiif ah inuu helo waxaan doonayaa haddaba ummada inaan u yarbayaamiyo hal qodob horta waxaan doonayay ee aynu wada doonayna ma aha wax iyaga aynu ka doonayno inuu cid gaar ah iyo wasaarad gaar ah aynu ka doonayno laakiin waa wax waajib ah oo dastuurka iyo xeerarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay waajibiyeen sida xeerka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee xeer number 942010 qodobkiisa shanad uu sheegaya mabaadiida guud ay ku dhisan tahay mabaadiida guud ee wasaaradda khayraadka biyaha qodobka shanaad ee xeerka biyaha guud faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa dhawrida iyo horumarinta iyo kor u qaadista tayada biyaha iyo badbaadinta khayraadka iyo sidoo kale habsami u adeegsiga biyuhu
إنه يهي واجب قرن وإلا ذهي وسارة داس إلا ذهي وأنا قضب ككلي إيه إنه كدول بودي إنه كل بلدنا عقب بودي إنه إيه إنه دون إنه إنه بيا منه وح واجب قرن وحنا وحنا واجبي حير خير نبيها قرن كجمهورية الشمال لما واجبي وح أنا قو أنصمينا يو أنصمينا يعني هوا يرتين بيشرتو وقضب كلا هذا وح قدر إياه وأن دون إياه إن أن هلك كبيا ميون قدره فقرة داس الدحاد إسلق قضب كان يوحي شيء سام إنه وسارة دنا حق الله ذهي إن لص إن لصمينا xirgoyn tabiyaha ama taariifada biya maadaama biyuhu ay yihiin badeecad xadidan oo leh ahmiyad bulsho iyo dhaqaale bal maanta oo roobka inoo daay uu ino sheegay agaasimuhu aqoonyahan kuna ay ino sheegeen haddana bal haday iswaydii foostada biyi hargeysaynta maanta ay ka marayso sababta ugu weyn ee meesha taalaana aan arkay anigu waxa weeyaan markii laga yimaado in adeegan umadii la gaarsiiyo oo sida saxda ah loo gaarsiiyo waa wacyi gelin la'aan meesha taala oo umada in lagu baraarujiyo inay biyaha qabsadaan oo qofku majaroor u sameysto oo gurigiisa ku sameysto oo qof waliba biyahan iyo adeegeed iyo wixeedu uu sida ugu macquulsanayd uu helay ay noqonaysa wabillahi tawfiq abdqani abdqani igu dhiib agasine soo dhaw bal waxaan doonayaa waxaan waa aanu hadlayno waa khayraadka dalka ma aha wasaaradda biyaha oo qoreynayno ay leenahay iyada door kan leh wasaaradaha aad ka mid tahay wasaaradda beeruhu door bay ku leeyihiin ayaguna idinku in khayraadkan dadka iyo dalka looga faa'iideeyo door door intee leba ku leeyihiin calay aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii inta badan horta waxaan u baahanahay markaynu doonayno inaanu qorshe sameyno oo qorsheheena aynu priority kala sameyno ee ka deer cali professor ku khayr allah siiye ee wuxuu sheegay inay deegaano wali oo man jiraan ee anigu waxaan aaminsanahay somaliland marka abaaru ku dhacaan saddex qaybo baa loo qaybiyaa somaliland wax loo qaybiyaa qayb ta galbeedka somaliland markasta oo abaari inagu dhacdo waxa soo horeysa baahida cuntada ayaa soo horeysa ay dadku cunaan saadla wada socotaan gobolada galbeedka Soomaaliland waa dad beereley ah marka cuntada ayagu cunaan iyo cuntada ay xoolaha u beeraan labadaba gacmahooda ku beertaan nin walba sagarada yar u haysto ayuu looda yar iyo saca iyo intaba cuntada uga soo saaraa abaari marka markay taabato number 1 waxa ka taabanaysa dhinaca cuntada ka taabanaysa gobolada bariga oo kale sool sanaag iyo qeynta badan toog dheer waa dad xoolo dhaqata ah abaari markay timaado waxay ka taabataa dhinaca food cuntada xoolaha waayo dadku inta badan waa dad xoolo dhaqata ah marka abaari markay dhacdo markiiba xoolihiiba macaluula xoolihii markay gaajo ku dhacdana dadkan dhaqaalahooda iyo cuntadooda iyo wax soo saarkooda iyo badeecadooda wuxuuba waxay ku wada xidhantahay xoolahan waxaanu markaa u baahanahay inaynu ka fikirno dadkan horta cuntadii in la horumariyo gobolada bariga waxaanu u baahanahay in la yiraahdo fodarka ama calafkan xooluhu cunaan daaqa in la manage gareeyo ama seerayaal hal la sameeyo ama cunto waqtiga abaaruhu dhacaan oo kale sida sharmaarka kale hadda wuxuu nahay kaydka cuntada ee bini aadamka inoo hayaan marka deegaan abaari ka dhacay dad macaluulaan waxay laga hadda gobolka soo kale qaxa ka jira waxay raashin horna way u horeen raashin dambana way rarayaan in la sameeyo marka folder yaa la qorsheeyay yaa sameeyay dowrta sameeyaysa dhulka hawlka la yiraahdo waxaan aaminsanahay sida ay tahayna wuxuu ka baahi badan yahay waa dhulka la yiraahdo biyaha Soomaaliland waa dhulka ugu baahida badan biyo la'aanta waayo waxaad ogtihiin hawdku ceel ma laha hawdku haddii la yiraahdo riigu qoda meelo yar mooyaane intooda badan riig lagama wada helo practically waxaanu ku wada hadlaynaa mas-uuliyadin qaran baynu wada nahay waana wada noqon doonaa mas-uuliyiin qaran Britoole dadkaas waxay leeyihiin baraago dadkaas waxay leeyihiin baraago priority markay noqoto priority markay noqoto gobolada galbeedka iyo gobolada bariga waxaa ka baahi badan cadaalad markaynu sameynayno gobolada bariga gobolada hawdka ayaa number 1 baahida biyaha qaranka Soomaaliland marka hooyan inaga inaynu eex sameyno maaha inagii sidoo kale de haddaan anigu faamiliga ama qoyskayga haddaan ka hadlo oo wax weeye runtii aan baahida qaran ee dhan aan iska indhatiro wax weeye anigii mas-uuliyaddii aan qaaday ama xilkii aan hayay wax weeye ummaddii wax uma munaafacsanayo anigu waxaan reer sanaag baana ma odhanayo sanaag baa ugu baahidan biyo sanaag waa dhul biyuhu dhow yihiin
ولو أي قرار يهين بيها ميل دوبا لوغو تغا بل سمر كي باهي بيود نغطو اينو دوني نو قرن كي نو اينو واينو دوني نو اينو راعنو ناشنال بيريورتي ورباهي دا قرن كو مغالا هبلاي اما قول هبل محا بيريورتي اوه لغا كابايا وحان آمن سنة هاي وان حنترين دي ادي شيغيا دولك هاوت كالليرا هدو بالي حد دي تهي يبراك حد دي اي تهيبا إلا إيه هرتا واي مرك أباري دعضة بلو فيرسادة برعم حاك دعا غاري غاري سار حتى غاري بو ساري هاي بوروغو أيها لغا روغا هرقيسا محاك دعا دين تبادن هاي قسوح لغا إني عبتو بويد عبتو محادر كيسان حافظي أو كله بويده بيه هوت كا غالي قروبا يو مغاني دي هرقيسا بويد دونيسا way waqtiga kooban marka eeg anigu waxaan aaminsanahay waqtiga kooban marka wax leedahay gobolada bari waa oo man baa leedahay gobolada bariga iyo gobolada galbeedku waxa biyaha uga baahi badan hawdka Soomaaliland uga baahi marka deegaankan oo sheegay ee dadkaas iyo ma baahna baad macni leh walaalkay de waxaan leeyahay 20 km bay soo jiraan magaalada afarta dhaamo la qodayba macni galbeedka laga sameeyay marka kuwa kale kasoo dhaafay weyn laga sameeyay iyo ka maxaa la yiraahdaa ee riigada laga qoday arafsi laga qoday iyo ka gabin laga qoday inta waa 20 km bay u jiraan bal dhulka hawdka eeg intuu isu jiraa walaal magaalada intee magaalo u jirtaa 60 km bay magaalooyinku isu jiraan marka biyaha burca laga rarayo ee adigu la geeynaayo duruqsi iyo hawd la geeynaayo eeg walaal imisa km bay socorayaan dhaamka si gabin ah dib biyaha laga soo raro dacarta goorma la keenaya deegaanadan xuseen waa deegaanadan hawdka marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal aynu eegno walaalayaal hadeen doonayna horumar inaynu gaadhno danteena gaarka iyo danta baahiyaha qoyska aynu ka horumarino danta qaranka qorshaha qarankana aynu raacno uyeynaan eegin anigu hadda waxaan ugu cadeynayaa in afarta dhaamo galbeedka laga qodayba in kugu yar 15 km u jiro degmada dacarta laakiin dhulkan hawdka markaan eego waxa weeyaan baraaguhuna waa baraaga yar yar waxa weeyaan early intaan guga bartankiisa xagaaga intaanu dhamaan ayaa biyo go'aan way agasmeeyeen markaas hargeysay burcab yar laga way dabcan xukuumadda ka tirsan tahay xogti wad haysa deegaanada carabku dhufatay hawdka burca laftooda duruqsa xustay laftooda intii xukuumadani jirtay waxba lagama qodin oo maanahay kamidiin ayaga laftooda meen hawd kamid ahay inta tan shan iyo toban kilometir walaal ku jirtaad shay walaal waa la sameeyay ood weyn imisa dhaan baa laga qoday xaaj saalax imisa laga wadaa duruqsa riig meel maalintii maxaa la yiraahdaa kastoo dee dhulka haddii aad carabaaska aan wada haynin riig dhow riig wax riig kama jiraan eriyadaas oo laga sameeyay waxa jira dhaamam liyan rehabilitation lagu sameeyay hadda faw oo kale anagu waxaa jira mashruuc soo socda wuxuu ka shaqeynayaa gobolka oo daadad mareed iyo gobolka tagdheer buu ka shaqeynayaa baahida waxaanu door bidnay maadaama aanu beerinahay inaanu ka horreysino biyaha marka dadkii area wada degan ba iyo xoolo dhaqato beereley ahba in marka hore kaydka biyaha loo sameeyo marka kaydka biyaha la helo waxa jira mashaariic farabadan oo jeeyay sarbixinayso waxa jira mashaariic farabadan hadda way way wax doonay mikrofoonka inta ku waajahan intuba waxay sameeynaa dhamaantood inay marka wax weeyaan baahidan koobaad ee la sameeynaa deegaanada laga sameeynaana qaarkood mashaariicda waxa ku baxaya 12 milyan oo dollar ba ku baxaya waxa la sameeynaana ee priority la saarayaana waa biyo biyaha marka la xaqabtiro ayay marka waxa weeyaan wax walba ka bogsoon kareen intaad mikrofoonka dhiibin intan oo mashaariic oo aad xustay dabcan way jiraan kuwa hay'ada Soomaaliland ka caawiyaan kuwa miisaaniyada lagu daro intan oo malaayiin oo lacag marka saxdana baahidu si laban laamaysa xagee sartu ka qorintay ee xalku ka iman la yahay Soomaaliland way kooban tahay ma marka wax la sameeyaba baahidu waa si saddex jibaar miisa mise waxan baan daacad laga ahayn oo sidii la doonayay deegaanada looga fuli walaalow hadda hadaad xad saarax tagto dhaamku hadda waa tabiyaha laga xiray waxaad arkaysaa imika haddana waxa ka soo noqday galbeedkan ka soo noqday Soomaaliland ama kamid maalin dhaweyd dila eriyadeeda hadda waxaan qoladan SDF wasaaradda beeraha la shaqeysaa saddex dhaam oo waaweyn baa laga waday macnihi iyadoo aan la dhamayn ayaa wax naga soo gaaray biyihii baa naga soo wax naga soo gaaray biyihii roobka waxay noqotay marka dadkii xataa choice bay dadkii leeyihiin waxaanu biyaha noogu sii daayay imika kii xaaj saalax oo kale roofar badan baa ku daayay shaqadana way ka socotaa hadana maxaa la door biday in biyaha laga xiro si loo dhameystiro waayo dabayaaqada gugu waxaan rajaynayaa hadii ilaahay dhaahdo sideen caadiga inuu had gugu ilaa June insha Allah inoo sii dii doono marka biyaha bisha March iyo biyaha bisha April ba shaqadana way socotaa biyihiina way ka xiray laakiin dadka deegaanka maxay door bidayaan iyagu maadaama ay biyaha
بيها وحوي باهدا أيو قبائل حسوسية ومحصد بيها الله حب محصد مركب ولا الحدي أيو قامها صب سنورت وحويان مر والبنا ماشى باهدو أي كبرنا أنت هاي هدي نبوحنو كوا كلنا مركب وحويان ونبوحن كرينا هدي إلى هاي إن شاء الله بإذن الله كريم تعرف خو حلو وضع هذا هذا الكو بروفيسور هذا كل وقت ينادى بنو كبيه سومالان مشاريع ذن مك السعودة الحكومة ده خطر سنة هاي لو وضع قاب خي مك حلو وضع قاب سومالان كوبا هي بحى سمية ولا الحا وينو بقول كيبا انت اينو باهي قبنو بقول كيبا صدن وينو كوباهي بحكارينا وليبا دامام كحالكا لغا سمانيا ما ها دامام كي واوينا وان كوكو دريا كوي حفير دامس كاها لكن وا دامام دادك كومونوتيغا يا دادك حولا داقات بيريليدا انت با انفعيا كوا مركا ينو سماينو وحاويان مركا دنبي قرشوه ها دير وحان تيجي بري بريغان نيروب وحكو برينا يي يان وحان تغني دالحيس با نوبحنا مركا شنتي كيلومتر با وحالاقا قودي دام dadkii baan weydiiyay wadada hareeraheeda markaan sidan u marayo kale meelba biya galacle waxaan niyo maxaa dhaw loogu tala galay in la qoday oo craft lagu sameeyo waad arkaysaa dhulkan wax la yiri waxa loo kala taag waayay ugaadhi iyo xoolaha loo kala taag waayay dadkii deegaanka ahaa ee maartay xoolaha dhaqatada ahaa iyo dadkii beereleyd ahaa iyo ugaadhi oo lacagta ugu faraha badan ka soo gasho ayaa ugaadhi mar walba wax imanayaan meelaha dadku joogay ee biyaha leh laga shaqeeyay ayay imarayaan dibadda dagaal baa wuxuu ka dhaxdhacaya dadkii iyo ugaadhi ka dhaxdhacaya waxay noqotay ugaadhi in looga qodo banaanka meelaha ay joogan in biyihii looga sameeyo marka insha Allah waxaan gaadhi doonaa degmo kasta inagoo priority-ga dhinaca hawdka siinayna in degmo kasta iyo gobol kasta intii dhaami hadba lagu qodi karo laga qodo markay kuwaas soo dhameystirmaan marka hadii la yiraahdo ayaynu ku kala gaadhi doonaa hadii la yiraahdo iyo wasaarad iyo cid qabato oo waajibkeeda leh oo lagu xisaabtamo inay jirto miyey muhiim ahay waa qodobka labaad ee degmada ay ku nool yihiin tusaale ahaan oo kala 10,000 oo qof iyo degmada ay ku nool yihiin 300 ama 500 oo qof wax ka yar oo waliba degmadaasi aanay xoolo dhaqato beerale aanay ahayn inta 500 oo qof ay ku nool yihiin ee aan xoolo dhaqato beerale aan ahayn manafacaad kale aan lahayn dhaqaale ka soo galaana aan u jirin degmada 10,000 qof ay ku nool yihiin inay biyo la aataan miyey cadaalad darahay waarun waxa jirta isqaban maayaan birgii qorshaha qaranka ee labaad la sameeyay waxaanu sameeynay anuu waxaan xasuustaa mashruuca durdurxad ciddii tagtay way aragtay xataa waxa jira drainage beeraha intuu ka qaada biyaha dhexda dhulka beeraha ah marka wax weyn geeya aan mashruu togan bici iyo togan waheen oo kalena SDF batchki koobaad ee wasaaradda beeraha lacag 2 milyan oo dollar ayaanu xagan aber catchment waheen halkaanu ka soo rugmado dushiisa laga soo bilaabo waayo biyuhu hadda biyahan hargeysada xeedada maraya halka kama qaban karno waxay sameeynaan biyaas weyn qaadanayaan way korka laga soo qabto marka waxay soo gaaray runtii meel dhow baa la soo gaarsiiyay waxaa laga sameeyay baraago iyadoo jafafka yaryar iyo buuraha laga soo bilaabo sportska laga soo bilaabayo meelaha kale waxa weeyaan barowski laga sameeynayo dixdii laga sameeynayo hadda waxa jira ceelal ilaa imika la cabo duxo ilaa imika laga cabo dixdan kale laftarkeeda biji iyadana wax laga soo bilaabay xagga sare ee u dhow degmada Aalaybadeed baa laga soo bilaabay runtii wasaaradda beeraha ka shaqeynaysay dugmadigeedii iyo wixii laga shaqeynayay baa la hayaa waxaan markaa doonaynaa in la sii socdo oo hoos loo sii socdo togaga kale runtii waxa jira togan isagana daad mareero kale ka bilaabay burco si mara isagana waxa jira hadda lacagtan hadda idin sheegay well bank iyo qolada fow ka shaqeynayaan oo kale waa mashruuca lagu qabanayo marka biyaha xagga sare marka laga qabto xagga sare daadkiiba yaraanaya ilaa waxa wax weey ilaa xagga ugu hooseysa ilaa aynu bada gaadno insha Allah waana de kharash farabadan buu baahan yahay laakiin waa barbilow fiican waxaan rajaynaynaa in la sii laba laabi doono hadii Ilaahay yiraahdo ta kale waa run meel walba ummad waliba ummada Soomaaliland joogta dhamaanteed tixgelin bay naga leedahay waxay naga leedahay sida prioritizing-ka loo kala sameynayo sida maamulku u kala sareeyo waayo haddii wax weeyaan degmadu waxa leedahay degmo kastaaba gobolba ka tirsan tahay
أنا أقول مركز إنه رير وحمق قيبنا قبيلة وحمق قيبنا مركز قبل كمرد شح وحلاق قيبنا يو دجموين كقبل ك أي الله قيبيا مركز واحد دجمدة أقول باهي بدن وحلا قيبة دجمدة أس إن دجموين كلو كبابليشن بدن أي شيء وحدع كرتها دجمدة سامي جل السنين لها سامي جي وقبل كمرد شح حلي أما سامي جي وقبل كتوك دير حلي دجموين كولي باهن إن دجموين كله مركز دين عيادة والب الله أي كباهي بتن مركز واحد شعله كون مرد شح حكله deewa gobolada Soomaaliland ugu baablishan ka badan marka runtu sheego marka waxa laga yaabaa degmooyin kale oo ka bulsho badan ama ka baablishan badan in priority la siiyay oo waliba gobolka Marooda Jeex marka loo qiimeeyo gobol leef ahaan hadii marka kuwa hore la siiyay waxa leenahay degmooyinka ku xigana sida degmooyada kale ugu baablishan badan tahay ayaa loo qiimeyn doono iyadana tixgelinteeda la hadii la yiraahdo iyadoo lagu eegayo waliba wax soo saarka iyey meel walba waxay soo saartan in midnaanteeda leedahay degmooyinka qaar kood waxa weeyaan waa degmooyin in isku tiirsan iyagu isku tiirsan qaarna waa qaar dalka wax u soo saaro oo dalka dhan ku tiirsan yahay بلكي سوف يعي صاحبه ودكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 10 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها لبعد 10 بعد كوش بنكرتها